aynu ku bilownay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed Khadar ayaa gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxa uu ku tilmaamay inuu yahay hoggaamiye mucaarad ah waxa uu sidoo kale u jeediyay eedeymo culus warkan waxaanu faahfaahinayaa wariyaha Farxaan Maxamed Xuseen Ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahad Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay khilaafka ka dhashay soo magacaabida xubnaha gudiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ee gobolada Waqooyi waxuuna weerarka ku qaaday gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi Mahdi Guuleed ayaa gudoomiyaha aqalka sare ku tilmaamay hoggaamiye mucaarad ku ah dawladda oo uu qeyb ka ahaa sharci dejinta sanadihii ugu dambeeyay soo saarayay qoraalo isdaba joog ah oo ugu soo horjeeda shaqada socota iyo doorashada dalka ayuu yiri Mahdi Guuleed laakiin waxaan ogahay in Cabdi Xaashiuna qofka kaliya ee ka soo horjeeday mas'uuliyiinta dawladda in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah diidayna in maaragtay dalkan shacabka ay go'aansadaan masiirkooda wuxuu mabda'ayna aaminsanaa doorasho qof iyo cod ah inaan la qaban karaynin dalkana ayna ka dhacaynin loona baahan yahay heshiis siyaasadeed ama khudbadihiisa ayad ka warhaysay oo ay ku cadeyd aqalka ka hadlo shirar marar gaar ah qabto ama qoraalo kala duwan oo fara badan ha soo saaro intaan anigu shakhsiyan marar badan waa la kulmay waa wada hadalnay adiga odayno ah hormudno ah dalkana oday Soomaaliyeed ayaa tahay ayaaniga doodaydu ahayd laakiin dhowrkiisa noo u dambeeyay sida ay idinku kala socoteen warbaahinta ama qoraalada isdaba jooga oo soo saarayay waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hoggaamiye mucaarid ah oo hoggaamiyaha mucaaridka dawladda wuxuuna weeqay awooddi sharci dejinta sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka sababaha ay mudooyinka dambe u kulmin golaha aqalka sare wuxuuna ku micneeyay khilaafka uu sheegay inuu kala dhaxeeyo madaxtooyada gudoomiye Cabdi Xaashi wuxuuna tilmaamay in sharciyo badan oo muhiim ah ay baaqdeen aqalka sare muddo may fariisaneen qeyladaantoodii waa ogeyd xildhibaanka aqalka sare oo kolbashir jiraayid qabanaya in shirarkii loo baahnaa sharci dejinta haday ka soo gudbaan golaha shacabka ee u gudbayay aqalka sare hadda waxaa jira aqal sare oo aan muddo fariisanay anigu u hadli maayo aftooga looma adeego xilwanaa aqalka sare iyaga hadlan doona ama hadladayba qaarkood laakiin sharci dejintii baarlamaanka gudahaantii in ay aad u weeqantay muddana khilaaf weyn u dhaxeeyay taatiri khilaaf ma madaxweynaha iyo u dhaxeeyay Cabdi Xaashi anigu taa ma ogi laakiin waxaan ogaa in khilaaf u dhaxeeyay aqalka sare oo gudoomiyaha aqalka sare iyo golaha shacabka oo shirkadoonka golaha shacabka habka wada shaqeynta oo muddo laba sanadood ku dhow ayna wada shaqeynin oo khilaaf kaasi jiray hadalkan ayuu waxa uu ka sheegay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka wareysi uu siiyay warbaahinta horofadhi wuxuuna ku soo aadayaa iyadoo gudoomiye Cabdi Xaashi uu si adag uga hor yimid soo magacaabista ra'iisul wasaare Roble ee xubnaha gudiyada doorashada iyo xalinta khilaafaadka ku matalaya gobolada Waqooyi ee Soomaaliland Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in uu dalalka Islaamka ka qaaday xayiraadii uu saaray madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Trump. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya. Madaxweynaha cusub ee loo doortay dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu xanibaad ka qaaday dadka ka soo jeeda dalalka Muslimiinta ah iyo qaaradda Afrika ee horay looga mamnuucay inay tagaan dalkaasi Mareykanka. Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay inuu baabiyay go'aankii uu madaxweyne Trump Mareykanka uga mamnuucay dadka Muslimiinta ah ee kuwa Afrikaanka ah inay ku tagaan. Khudbadii ugu horeysay ee uu jeediyay wax yar kadib markii lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii dalkaasi ka dhacday ayuu Biden sheegay in hadda ay Mareykanka u fasaxay yihiin dadka kasoo jeeda dalalka Muslimiinta ah. Donald Trump ayaa sanadkii 2017-kii amray in dalkiisa uu ka mamnuucay amaba aanay soo geli karin dadka ka soo jeeda 13 waddan oo u badan dalalka Muslimiinta ah, dalalkaasina waxaa ka mid ah dalkeenna Soomaaliya. Dhanka Soomaaliya, marka la fiiriyo go'aankaasi waxa uu aad u saameeyay qaxooti fara badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo ku jira xiriir qaxooti oo meelo kala duwan oo dunida oo rajaynaya inay dib u dajin ka helaan dalka Mareykanka. Trump aad buu u kala qaybiyey bulshadeenna, halkan diin iyo midab midna nooma kala saarna. Hadda muslimiinta iyo dadkii kaleba ee aan horay ama ay horay loo xannibay waan ka qaadnay xayiraaddii, ayuu yiri Joe Biden, madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka.
golaha muslimiinta mareykanka ayaa soo dhaweeyay go'aanka cusub ee Joe Biden waxana ay sheegeen madaxweynuhu fuliyay ballantii uu qaaday maalmihii ololaha doorashada ku jiray bishii October ee sanadkan ayuu Joe Biden ballan qaaday inuu wax ka bedeli doono waa in uu wax ka bedeli doono go'aanada Trump ee mareykanka looga mamnuucay muslimiinta inay tagaan waxa kale xusid mudan Masar Uganda Kenya iyo dalal kale oo badan waxaa ku sugan qaxooti Soomaaliyeed iyo muhaajiriin kale kuwaas oo tan iyo xalay dabaaldegooda guusha Joe Biden awgeed waxa santaa Cabdi Qani Ilhaan Umar oo ka tirsan xilibanada aqalka Kongreeska dalka Mareykanka oo Soomaalina ah ayaa ayna waxay cambaareysay burburinta ciidamada Yuhuud ee ka wadaan dhulka ay xoog ku haystaan reer Falastiin Shamis Xasan Haaruun hayno faahfaahisowrka Ilhaan Umar oo ah gabadh Soomaali kana mid ah xilibanada aqalka Kongreeska Mareykanka ayaa qoraal ay soo dhigtay bogeyda Twitterka ayay aad ugu cambaareysay talaabooyinka burburinta ah ee Yuhuuddu ay ka wado dhulka xoog ay ku haystaan reer Falastiin Ilhaan Umar waxay sheegtay in Israa'iiliyiintu ku xadgudbayaan xeerka caalamiga ah iyagoo si gardarro ah u burburinaya guryo ay leeyihiin dad rayid ah oo ku yaala Falastiin gaar ahaan daanta galbeed madaxda dawladda Mareykanka ayaa sheegtay in looga baahan yahay inay isha ku hayaan xadgudubka ka socda dhulka Falastiin oo ay joojiyaan taageerada ay Yuhuudda siiyaan waxa socda waa xadgudub weyn oo dambi ah hadii Mareykanku ka qayb qaato xitaa dawladdeena ayaa qayb ka ah dambiyada caalamiga ah ee la galayo ayaa ku tiri qoraalkeeda xildhibaan Ilhaan Umar oo Kongreeska Mareykanka ka tirsan Ilhaan waxay qoraalkeeda ku sheegtay inay aad ugu xumaatay talaabadii ugu dambeysay ee ciidamada Yuhuuddu ku burburiyeen dhismooyin dad rayid reer Falastiiniyiin ah ku lahaayeen deegaanka Xamse al-Baqiya oo daanta galbeed ku yaala dhacdadaasi ayaa waxa ay hoylaan dhigtay 18 qoys Ilhaan Umar mar kale ayay ku guuleysatay kursiga baarlamaanka Mareykanka dhowr mar ayay sidan oo kale uga hortimid siyaasada xukunkii madaxweynihii laga guuleystay ee Donald Trump. Wad maasantahay Shamis. Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa laga dareemayaa u diyaar garowga doorashooyinka maamulkaasi ee lagu soo dooran doono hoggaanka 4 sano ee soo aadan ee ah madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa. Maanta ayaa waxaa magaalada Jowhar ka socota diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa. Sida ay guddiga hooshaasi wada u sheegeen KNN dhinaca kale waxaa jira dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay sameynayaan musharaxiinta u taagan hanashada hoggaanka Hirshabeelle oo ay xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi la kulmayaan haddii markaan gobolada dhexe aan eegnana xisad colaadeed ayaa waxay ka teegan tahay deegaanka ka tirsan gobolka Mudug wariyaha Liban Ajib Xaaji ayaa warkan ino soo diray Wararka naga soo gaaray deegaanka Hodiyalo oo ka tirsan deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegay in maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo dhaxay laba maleeshi beled oo halkaas wada dagaa. Wararka ayaa intaas ku daray in xiisadan ay ka dambeysay kadib markii maalintii shalay halkaas ay ku dagaalameen labadaasi beel isla markaana dagaalkoodu u geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac sida raadiyaha kulmiye u xaqiijiyeen dadka deegaanka oo la hadlay. Labada maleeshi beled oo marar kala duwan ku dagaalamay deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa la sheegay inay isku haystaan dulqaadsimeed halkaas ku yaala kuwaas oo in ka badan dhowr sano aan xal rasmi ah laga gaarin hay'adaha warar madax banaan ayaa sheegay inay socdaan dadaallo xoogan oo lagu doonayo in lagu xaliyo xiisadda halkaas ka taagan si looga hortago dagaal halkaas ka dhaca inta badan deegaanada miyiga gobolka Mudug xilliyada roobaadku ka bilaawdo waxaa ka dhaca dilal isku dhacaya dhaxmara xoola dhaqatada kuwaas oo intooda badan suuq qabsada lahaanshaha baraagado iyo dhul daaqsimeed halkaas ku yaala Liban Ajib Xaaji raad uu kulmiye gaalkacyo ganacsatada Soomaalida ah ee magaalada Nairobi ayaa sheegay in muddooyinkii dambe ay la kulmeen hoos u dhac dhaqaale sida faahfaahinta warkan uu inoogu soo diray wariyaha Maslax Abukar Xaaji oo dalka Kenya jooga muddo ka badan 300 oo cisho aan moogaa xaafadda Isli ee magaalada Nairobi wax badan ayaa iska bedelay marka la eego dhismayaasha guryaha dhaqdhaqaaqii ganacsiga iyo saxmada goobii Soomaalida ay ku caweyn jireen oo isbeddel badan uu ku yimid kadib markii la mamnuucay in dad badan ay isugu yimaadaan hal goob Isli waxa ay ka mid tahay meelaha dhaqaalaha ugu badan ay ka hesho dawladda Kenya balse tan iyo markii horaantii sanadkan gudaha Kenya laga soo wariyay kiisaskii ugu horeeyay ee la xiriira coronavirus caqabado waaweyn ayaa soo wajahay ganacsiga Soomaalida sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee gudaha xaafadda Meheradaha ku leh waxaan filaynaa madaxweynaha inuu dhigi doono bandowga waa la qaadaa si adduunka bandowga loo fududeeyo in laga fududeyn doono
markii lagu sii daray aad baan niyad jabnay aad iyo aad wadanka dib weyn gaar ahaan anaka Israa'iiliye aad baa dib noogu tahay saddex bandoona saaran Nairobi aan naga saaran wadanka guud buu saaran yahay Nairobi buu saaran yahay Islii buu saaran yahay oo meel laga soo galaan lahayn habeenkii waan isii saaray afar bandoona baan saaran Islii hadda magaalooyinka waa weyn toonka iyo sida safarka iyo kale iyo ay noogu imaana laakiin hadda Islii anagu kaliya nahay Soomaali kaliya markii Soomaalida dad inta badan qaxooti waaye wax ma wada haystaan wax yar oo qof oo biil qaata mooyana si kale waxa qabulishada maanta ishala walhamdulillah way fiican yahay loola aniga dadkii safartada banaanada korki imaanayeen iyo dadka ka imaanaya magaalada dhexdeeda ah kala markay 12 saac la gaaro suuqii waa la xiraa 12 saac markii horena chance waxaan heli jirnay ilaa 4 saac 5 saac weenimo inaan shaqeysano saas darteed hadda maba isku dhaw wax isku dhaw iyo ganacsatada islii aan ka midnahay dukaanka ii furan alxamdulillah waa ku nacay qabnay laakiin hadda intii koronahan imaaday xogoho sidii business sidii horma aha marka aad iyo aad waxaan xogoho aan u dareensanahay inuu koronahan keenay dhibaatada haddii aad joogto Kenya waxaa dawladda ay kugu qasbaysaa xirashada marada sanka iyo afka lagu xirto ee afka qalaad lagu yiraahdo face mask haddii aad amarkaas jabisana waxaa kugu waajibaysaa ganaax lacageed oo dhan 20,000 oo shilinka Kenya una dhiganta $200 Mareykanka maqaaxiyadaha inta badan lama ogola in koox koox loo fariisto muddo kooban ayaana lagu ogol yahay inaad waqti ku qaadato tallaabooyinkaas oo dhan dawladda ayaa waxay kaga gol leedahay xakamaynta xanuunka coronavirus oo gudaha Kenya uu ku soo reetay 62,769 qofood waxaana ka bogsatay 42,019 qofood iyadoo ay ugu geeriyoodeen gudaha Kenya COVID-19 qofood madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo dhawaan la hadlay shacabkiisa wuxuu sheegay in guud ahaan dalka habeenkii marka la gaaro 10 habeenimo wixii ka dambeeya ilaa iyo 4 habeenimo in bando uu saarnaan doono ilaa iyo 3 bisha Janaayo ee soo aadan sanadka 2022 maslaxa Bukar Haaji Radio Kulmiye Nairobi Militariga Soomaaliya ayaa soo bandhigay in ay ku sheegeen in amniga galiyo wadada isku xirta deegaanada Janaale iyo Buufo oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose. Wariyeena Cabdifataax Cali Umar ayaa warkaanayna soo diray. Kadib markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgallo amni xaqiijinaya ka sameeyeen inta u dhaxaysa deegaanada Buufo Bacaad iyo sidoo kale deegaanka Janaale ee Shabeelada Hoose inta howlgalka u socday ayaa ciidanku waxa ay soo qasareen ku dhawaad 3 miino waxaana howlgalkan si gaar ah u fuliyay guutada 14ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ayna gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah al-shabaabkii ku aasay 3 miino mid ka mid ah dureedka deegaanka Buufo Bacaad ee gobolkan Shabeelaha Hoose qaar ka mid ah saraakiisha horkacisay howlgalkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkan ay ku guuleysteen inay fashiliyaan ku dhawaad 3 miino isla markaana ay gacanta ku soo dhigeen mid ka mid ah ragii markaasi aasay miinooyinkaasi lagana soo qabtay duleedka deegaanka Buufo Bacaad ee isla gobolkan Shabeelaha Hoose isla markaana ay u gudbiyeen hay'adaha ku shaqada leh howlgalkan ayaa ku soo beegmaya xilli guud ahaan gobolkan uu ka socdo howlgal military Cabdifataax Cali Umar Tawakkal shabakada wararka Kulmiye gobolka Shabeelaha Hoose warka duhur ee raadiyo Kulmiye ayaad wali dhageysanaysaan warshada isboonyada Dubai kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kugu baxayso dad caareysan oo taageersan madaxweynaha laga guuleystay dalka Mareykanka Donald Trump ayaa banaan bax rabshada wada ka dhigaya magaalada Lirado Phoenixki oo ka tirsan gobolka Arizona dalka Mareykanka dad baxayaashan oo wata boorar ay ku taageerayaan Donald Trump ayaa ku hor banaan baxay halka ay ka socotay tirinta codadka gobolka Arizona waxaana ay sheegeen in lagu shubtay codadka oo waliba qaar kood la xaday sida yiraahdeen maamulka gobolka ayaa goobta geeyay ciidamada booliiska u tira badan si xaaladda loo dejiyo sawirro iyo muuqaalo la duubay ayaa laga dhixirkay dibad baxayaasha qaar kood oo hubaysan Joe Biden oo ka socda xisbiga Dimuqraadiga ayaa ka guuleystay Donald J Trump oo 4 sano la soo dhaafay Mareykanka xukumayay magaalooyin kale oo Mareykanka ku yaala ayaa sidaan oo kale dibad baxay rabshada wataa ay uga socdaan ugu dambeyntiina dhigaysiyaal ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa mar kale amray in ciidamada dheeraad ah loo diro gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaas ku yaala si loo soo celiyo xasiloonida
war ay baahisay warbaahinta dawladda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xalay ra'iisul wasaaruhu amray saraakiisha ciidamada in gobolka xasiloonida loo soo celiyo loona diro ciidamo dheeraad ah. Ra'iisul wasaare Abi waxa uu ku eedeeyay falaagada TPLF in ay qalqal gelinayaan midnimada ummada sida uu hadalka u dhigay, sida dartidna loo baahan yahay in laga hortago. Warbaahinta afka dawladda ku hadasha ayaa sheegtay in ciidamo kale oo federaalka ka socda gobolka la geeyay. Xildhibaanada aqalka sare ee Itoobiya ayaa shalay isku raacay in la kala diro maamulka gobolka Tigreega, maamul kale oo ku meel gaar ahna loo dhiso. Xiisadda gobolka ayaa aad u kacsan, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan maamulka Tigreega.